marka maxamuudna runtii waan soo dhaweeyay madaxweynuhu soo dhaweeyay isaga iyo raggii kale ee xisbiga ka dudayna waa runtii rajeynaynaa inay insha Allah doorkii kaga habboonaa kaga qaadan Master Bashir Awil waxaad ku jirtay xubnihii madaxweynaha iyo Maxamed Xaashi inay si soo dhawaadaan dadaalka badan ka qaatay Maxamed iyo Maxamuud baan la leeyay loolanka ugu badan ee kulmiyo waa ka dhaxaya inkastoo wararka qaar sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliland iyo Maxamuud si hor dhaca loogu heshiiyay arrinta gudoomiyaha xisbiga kulmiyo arrinta maadaama ta qofka ugu xogaysan maxaa nooga sheegi kartaa masiirka gudoomiyaha xisbiga kulmiyo iyo wareejinta sanad gurada 20-aad xisbiga kulmiyo ayaa loo dabaaldegay mas'uuliyiinta ka soo qayb galay waxa ka mid ah Master Bashir Awil Xaaj Cumar safiirkii Soomaaliland ee dalka Kenya kana tirsan xisbiga kulmiyo kana mid ah dadkii ugu horeeyay xisbigaasi aasaaskiisa joogay Ambassador Bashir maanta maxay idin ka dhigan tahay waayaha kulmiyo inta joogtay maxaad ku xasuustaa Luqmaan iyo bahda MMTV waan salaamayaa runtii dareenkayga runtii maanta wuxuu ahaa dareen farxadeed oo aan kala qayb gelayay bahweynta kulmiyo taageerayaashiisa hoggaankiisa oo runtii aad oran karto waxay ahayd taariikh munaasabad lagaga hadlayay taariikh muddo dheer soo jireen ahayd oo 20 sano ah oo lagu falanqeeyay muddada 20 sano ee xisbigu jiray haday noqoto aasaaskii xisbiga oo ku beegan maanta 22kii bishii May sanadkii 2002 oo markaa gudoomiyihii waqtiga aasaasi xisbiga Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo sameeyay iyo ilaa maanta marxaladii uu kala maray oo odhan karto runtii xisbiga kulmiyo wuxuu soo maray 8 sano oo mucaarad ahaa wuxuu soo maray oo imika maray 12 sano oo laba dowladood soo dhisay iyo mustaqbalka dhow waxa uu doonayo ama rajaynayo inuu dalka ka qabto runtii waxaad odhan kartaa xisbi ay bidaysay aragti iyo bulsho weyn runtii aad odhan karto fikirka siyaasadeed aanay ahayn mar walba ay wadaagaan laakiin yoolka iyo waxa la higsanayo ka midaysan yihiin taasina ay marar badan keento in xisbiga lagu xanto khilaaf maanta waxa halka isku arkay dad badan ama siyaasiyiin badan oo rug cadaay oo in badan la xamanayay oo lalahaa xisbigu waa kala jabaya taasoo mar kale xisbigu muujiyay yacni maturitygiisa iyo inuu yahay xisbi gaamuray waxaan u rajaynaynaa runtii xisbiyada kale iyaguna dalka ka jira mucaaradka aana insha allah inay mustaqbalkooda iyaguna noqdaan kuwa la wadaaga ama ka qaata waxyaabaha wanaagsan ee xisbiga kulmiye 20 sano muddada uu jiray uu soo wadaagay insha allah wallahi waxaad odhan kartaa runtii waxay uga dhigan tahay marxalado badan oo kulmiye soo maray muddooyinkii uu jiray 20 sano ahayd oo xaalado adag jireen markaas oo mar walba la saadaalinayo inuu xisbigu kala jabayo rag badan oo siyaasiyiin ah ay ka bixi doonaan waxaa ka mid ah madaxweynaha imika jooga ee imika Muuse Bihi Cabdi muddooyinkii waxaa u tartamayay gudoomiye ku-xigeenka iyo markii dambe uu tartamayay xisbiga hoggaanka xisbiga ee gudoomiyenimada waxaa ka mid ahayd marar badan siduu madaxweynuhu maanta uga sheekeynayay musharaxa madaxweynaha ku-xigeenka loo tartamayay oo rag badan oo rug cadaay ah isugu yimaadeen tan maanta uu Maxamuud iyo ragga kale ee la filayo inay u tartamaanad ama dee jiri doonta guri siyaasadeed kuu jiraya laakiin xisbiga kulmiye mar walba waxa u saldhiga oo mar walba ka duulaa waxa weeyaan in iyadoo oo khilaaf jiri karo iyadoo aragtida lagu kala duwanaan karo laakiin marka halka ugu dambeysay la isugu imanaya noqonayso aragtida guud ee ah in la tartamo laakiin tartankaas wixii ka soo baxa la wada qaato oo loo hoggaansamo marka Maxamuudna runtii waan soo dhaweeyay madaxweynuhu soo dhaweeyay isaga iyo raggii kale ee xisbiga ka dudayna waa runtii rajeynaynaa inay insha Allah doorkii kaga habboonaa kaga qaadan doonaan Master Bashir Awil waxaad ku jirtay xubnihii madaxweynaha iyo Maxamed Xaashi inay si soo dhawaadaan dadaalka badan ka qaatay Maxamed iyo Maxamuud baan la leeyay loolanka ugu badan ee kulmiyo waa ka dhaxaya inkastoo wararka qaar sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliland iyo Maxamuud si hor dhaca loogu heshiiyay arrinta gudoomiyaha xisbiga kulmiyo arrinta maadaama ta qofka ugu xogaysan maxaa nooga sheegi kartaa masiirka gudoomiyaha xisbiga kulmiyo iyo wareejintiisa wallahi anigu ma jecli anigu runtii saad sheegtay arrinta khilaafka ah waxaan isku dayay inaan qaybteeda ka qaato in la isu soo dhaweeyo oo siyaasiyiintii markaa xurguf ka jiray ama aragtida kala duwaneed ku jirtay laakiin aragtida xisbiga kulmiye iyo waxa laga yeeli doonaa mar walba waa aragti ku salaysan dimuqraadiyad in xisbigu wada hadlo alado halka loo batana la qaato aragtidaasi ma aha aragti cid u xidhan iyo shaqsi u xidhan waa aragti xisbigu siduu horena uga soo maray marxalada badan ee kaga soo dabaashay maantana ay tahay ta keliya ee xisbigu ku dabaalan karayo marka nin kasta oo hunguri siyaasadeed haya Maxamuud maaha Maxamed maaha nin kasta oo hunguri siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed xisbigu soo dhaweeya haday noqoto madaxweyne haday noqoto madaxweyne ku xigeen haday noqoto hoggaanka kale xisbiga marka aan kullibata ay runtii aan anuu oranayo mas'uuliyiin badan iyo dad badan oo reer kulmiyey soo dhaweynayaan waxa weeyaan in xisbiga kulmiye yahay weel cid waliba ay ama fursad cid waliba oo hans siyaasadeed leh oo ragga badan ee dhalinyaradiina ka mid tihiin mustaqbalka dambe aad tartami doontaan ka qayb geli doontaan cid gaarana aan u xidhnayn maantana waxa aynu rajaynaynaa inay mar kale fursad Soomaaliland
bilaabato sida madaxweynuhu sheegay sheegayna ururadii furan yihiin tartanka ururada furan yihiin xisbiga kulmiye diyaar yahay inuu ka qayb galo isagoo urura aad doonaysan tahay bastor bashaac wilayow kaasi hay'adda baaldegga sanad gudaha 20aad xisbiga kulmiye asaaskiis